waxaad taagan hadalhayn wasir ku saabsan goobta ay ku taallo safaaradda Itoobiya. yaa ka mid noqonaya ciidamada ATMIS ee hadda muddada kooban joogi doona oo ciidamo difaaciye ku jira aan noqonayne. sida aad sheegtay wasiir, ninkaas wuxuu ahaa askari, isagana ka muuqata sawirkii ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya baahisay. waxaa qasab ah inay safaaraddooda meel munaasib ku ah oo ka dhex baxsan madaxtooyada. safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku tegay Asmara waxaad ka mid ahayd waftigii la socday ciidamada Soomaaliya inay halkaas ku tababarnaayeen muddo dheer. hadda markii MOU-gii sharci darrada ahaa ay la saxiixdeen odayga Muuse Biixi, wuxuu gacanta kula jiray faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya. Unsan waa soo gabagabowday dalkan, waa dal madax bannaan. inaan anaguna xayndaabka madaxtooyadooda inaan ka furanno safaaraddii oo halkaas aan degno laba safaaradood isku mid ah. wasir, maxaa ka hirgalay siyaasadda dowladda ee Soomaali dunida heshiis la'aan?